aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Yuusuf Cali Cante, ayuu ahaa sheekh oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Gabdhaha ayaan iyagana siinayaa Faadumo, haddii aad wax ku daraysid. Faadumo Cabdi Cali. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Dad badan oo aqoonyahanaha fadhiya, waxaan jeclaan lahaa inay iga hormaraan, laakiin waxaan u mahad celinayaa barnaamijka ay soo diyaariyeen Irshaad iyo Hiraal iyo dhammaan madaxda noo fadhida panelka. Annaga dhalinyaro ahaan waxay noo taabanaysaa si gaara. Waxaan jeclaan lahaa in erayga nimankan dhalinyarada markii la dhahay odayaalaa waxaan soo diyaariyay odayaashana lagu daro. Marka dhalinyaro keliya aan la dhihin, dhalinyarada waa dad la adeegsado, laakiin istraatiijiyada iyo qorshaha waxaa soo diyaariyay. Ama qayb weyn ku leh ama gadaal ka fadhiya dhalinyarada odayaasha, dhalinyaradu waa dadka frontline kana keeno dhibaatada iyo meelaha kan loo diro. Dadka dhaqaalaha iyo maskaxda iyo wax kugu fadhiyana waa odayaal gadaasha jira. Marka waa la isku garaadaynaa magaca baa dhalinyaro ah. Ani waxaan rabaa laba qaybood oo arrinta manhajka ah inaan wax ugu daro. Koowaad oo ah nimankaas waxay saaraan muhiimadda inay dhisaan institution. Annaga halka maalin walba dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed aan dhisno qofka iyo mataqaana inaan ka dawareyno waxyaalo markaas aan la dagaali karin waxyaalaha ayaga ay keenayaan ama barbardhig aan lahayn. Tusaale ahaan, ayagu institution inay diyaariyaan marka hore ayaga ay dhisaan, kadib istraatiijiyad iyo qorsheyn bay dhisaan. Marka qof kastoo si fudud uga qayb qaadan kara fikirkooda ayay rool geliyaan. Halka annagu aan qorsheyno inaan qof dhisno ama maalinba qofi qof kale badalno, aanu ka fikirin institutionkiina bay garan lahaa. Tusaale haddaan usoo qaato wasaaradda diinta iyo awqaafta kale, haddaysan maareynkeen wasiirada masaajidada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo waxa ka baxaya khudbada jimcaha laga jeedinayo iyo manhaj gaara u diyaarsan habka fikirka ee lagula dagaalamayo xagjirka ah oo masaajidada iyo guud ahaan meelaha kale bulshada iskugu timaado aysan la socon waaqiciga khudbadaha iyo waxa la rabay in laga hadlo, waxaa adkaanaysa in qof walba masaajid walba mawduuc rabo iska sheego, laga sheekeeyo dagaaladii Uxud iyo Badar dhacay. Laakiin aan hadda xilligan la joogo iyo waxyaalaha loo baahan yahay in dhalinyarada iyo aqoonyahanka lagala hadlaan lagala hadlin, waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato Nigeria oo kale shantii sano ugu dambeysay waxay ku jirtay wadamada aadka ugu mashquulsanaa in lasoo saaro curriculum oo Islamic Peace Education ku jirto. Marka annaga wasaaraddeenna hidaha iyo tacliinta sare fursad badan ayaa u bannaan oo ah dadka Soomaaliyeed xilligan waxay diyaar u yihiin inay nabad qaataan, gaar ahaan dhalinyarada. Marka fursadda ay ka faa'iideysanayaan nimankaas waxay tahay in ay fiiriyaan xaaladii markaa lagu noolaa iyo inay abuuraan waxyaalo dadka jeclaysiinaya inay manhajkaas ku beermaan, sida magaalooyinka ay joogaan iyo degmooyinka oo kale. Qofku ma haysto nolosha aasaasiyaadkii ama shaqo abuurkii ama mataqaanaa meeshii nolosha uu ku noolaan lahaa oo ay tahay responsibilitieskii, rightskii iyo waxyaalihii qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay. Waxa kaliya u furan waxay tahay wax xataa secondary ka baxo, hadduu xataa wax kale ka baxo, inuu nimankan ku biiro ama lacag ka raadiyo ama xilka la raadiyo ama uu ka raadiyo xitaa inuu dadku wax u sheegi karo. Marka waxaan ka wadaa in institutionkeenna aada loo adkeeyo, non military approaches-kana loo isticmaalo in lagu bixiyo in nimankan sida looga hortegi lahaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, mushaaraad badan oo la bixiyo iyo lacag badan oo la bixiyo oo la siiyo dadka qoryaha watay ama frontline-ka noo jooga askarteena ay ka mid yihiin, waxaan isdhiilaa waxaa ka micno badan in maskaxda la maalgashto. Maskaxda markii la maalgashtana ayaga xoreen fikir iyo mataqaanaa caqiidaba sameynaya. Ugu dambeyntii fikirka xagjirka iyo fikradaha kaleeto oo maalmahanba marba social life ka soo galaayo keliya diinta kuma ekaano waxay ku jiraan maamulkii wax badanay xoogga saaran. Marka in fikir noocaasa la keeno in keliya istraatiijiyadba hadba meel u wareegaysa intaan iska dhaafno la diyaariyo institutionkii iyo hay-adihii iyo qorshihii markaas lagu socon lahaa, dhalinyaradana waxay leeyihiin, waxaan isleeyahay, fursad badana u bannaan oo shalay ugu dambeysa waa ujeedeen dhalinyarada magaalada banaanbaxa ka sameynaysa. Marka waxay u baahan yihiin jiheyn. Haddaan la jiheynna dad kale ka faa'iideysanaya maskaxdaas iyo caqligaas. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad umahadsan tahay Faaduma. Hadda sidoo kale waxaan siin doonaa Muna Xasan oo iyadana ka mid ah gabdhaha arrimaha dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Ustaad Carabow Ibraahim Nuur. Ustaad Carabow wuxuu ka mid yahay murabbiinta Soomaaliyeed
waxbarashada fiildigeeda waqti dheer ku soo jiray waxaana uu ka mid yahay wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay la taliyasheeda waxaan rabnaa inuu nala wadaago bal khibradiisa la xiriirta arrimaha manhajka iyo sida ay xagjirnimadu usoo galaysay manaahijta waddankeenna iyo sida wax looga qaban karo intaba inuu talooyinka bixiyo بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وزير كيجي في سيف عن واحد لي دورك عنك قاعدة كرنا وزارة دا وحبرشة دا هي تعلين تسرنا إسقى إفتيني وحين سجع الله لا ينو سوق نسوي حرو مرك وزير كي أنك أنك إذا بعنا لمبري هي أمانه مرك واحد لك بعد إن أنا هذا ما هن لكن ويسقى ديرها orta waxaan weydii lahay koow intaan dhihin erega meesha ka mooda oo bidhaamiya lay leeyahay ma fahamsana dadku ananku berigii hore ananku waxaan u naqeynay bidhaamiya neef dhumay ee meel dheer laga arkay wax kastana waxaa lagu seenaa amba la tarajarka amba edebka soomaaliyeed ayaa loo qaataa in laga goobo nin baa wuxuu guursadaa gabar gabadhaas oo markay gurigi tagtay oo san aad iyo aad u la dhicin markaas wuxuu waa dadka xeer xeebeedka bilcaanti maanta la keena buuskan hadoo bartii nabi ciise maheen bilson furo la bacleela maheen baadi bila dhanka marreedood binaanteer meel ka bacleesha maheen marka edebkayna inay ku jirto ogaada edebka soomaaliga amba la tarajarka soomaa anigu edeban leenahay waa in laga raadiyo luqoyinka markii la raadiyay meeshaas wax la qoraayo dhalinyarada haddii way diisa waxa laga yaabaa bidhaamin inaysan waxba ka aqaanin waxa uu soo gudbaa intan sidii wasiirku taariikhdi hore uu uga sheekeyay